qisadeennaani waxay ku saabsan tahay wiilkii aabbihiis iyo hooyadii uga tegay isbitaalka hordiisa iyagoo wax maala haysan balse ay habaareen markii dambe qiso saamayn la weeye xaggee uuse wiilkaa ku dambeeyey maxayse tahay qisada tan waa faah-faahinta casharkeennan intaynu bilaabin walaalihiinna kana la wadaaga qisadan si ay uga cibro qaataan oo waalidkood ugu samafalaan waa wiil caaqa wiilka kan waxa uu waalidkiis ku sameeyey waxay noqotay arrin dad badan ka yaabisay asagana ku noqotay musiibo degdeg ah qisadaani waxaa la kulantay gabadh gabadhaani waxay tidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaan aaday isbitaalkan oo dan kale markaan albaabka isbitaalka gaaray saacadduna ay tahay goor hore oo subaxa ayaa waxaan arkay nin da' ah oo il keliya mooyaane wax kale aan waxba ka arkayn ayaa haweenay sidoo kale iyaduna da' ah oo kursi yar meel u dhow ku fadhida waxay tidhi waan la yaabay waxaana isyidhi dad baa midhaa la socda waan ka gudbay danahaygaan aaday waa soo dhammaystay bay tidhi goor maqribka ku dhow ayaan ka soo baxay isbitaalka mase meeshaan saaka ku maray ayay weli fadhiyaan cabbaar baan ag istaagay bal xaaladooda saan u fiiriyo waxaan arkay bay tidhi inay u cabsanayaan wiil magiciisu yahay moxamed oo aanay sidhi markaasi mindhaa iyagaa dhalay oo halka kan ayay ku sugayaan oo abuwo ka habaababay isbitaalkii anoo isdhahaya naftayda ugu sheegaya rajadoodu waxa weeye labadan waalid ee da'daah inuu wiilkoodaasi dhibaato arkin waxay tidhi waxaa ila hadashay haweenaydii da'daahay waxayna ii dhiibtay waraaq uu lambar ku qoran yahay waxay tidhi lambarkaasi ii wac waa wiilkaygee bal inuu caafimaad qabo oo uu soo socdo hase ahaatee bay tidhi lambarkii markaan fiiriye ma ahan lambar saxan waa wax isdaba marsan oo lambar la adeegsadaba maahan waan garaacay bay tidhi waa geli waaye waxaana lay sheegay lambarkaana inuu yahay mid aan shaqaynayn hooyadii da'da ahayd ayaan u sheego waxaan ku yidhi lambarkaani ma dhacayo lambar kale keenaan ku wace mar kale ku celi bay tidhi anigu waa shakiyi bay tidhi waxaan isyidhi lambaradan ma kuwii waayihii hore la isticmaali jiraa hase ahaatee markii dambe waxaan u sheegay hooyada tan inuu lambarkaani dansan yahay waxaana ogahay bay tidhi lambar khaldan inuu yahay oo si ula kaca waraaqda loogu qoray ilaahay baynu ka magan galnay ilmo caaq ah way saamaysay bay tidhi arrintaas waxaanan isku dayay inaan ilmadayda celiyo odagii intuu istaagay ayuu wuxuu u kacay dhinaca kafeteeriyaga isagoo dalbanaya biyo lacag biyo u goysa ma wato lacag ka yar buu wataa ninkii kafeteeriyaga fadhiyey ayuu ku qancinayaa lacagtaan aan biyaha gaarayn inuu biyo ku siiyo laakiinse wuu diidayaa waan kacay bay tidhi meesha kafeteeriga ayaan tegay waxaana u soo gaday laba caagoo biyaa ninkii iyo haweenaydii da'daha waayo labadan waalid aad iyo aad bay u ooman yihiin sharaftooda waxay siin kari weyday inay dadka meesha marayaan biyo weydiistaan hadba dhinac ayuu iskaga dabalaabanayaa odagaas odagaani bannaanka ayuu mar u baxayaa wuxuu arkayaa gaari madow wuxuuna leeyahay gaarigaasi waa gaarigii moxamed isagoo wiilkiisa u jeeda uu daba ordayaa balse oo u hubsado inuu yahay wiilkiisa uu salaamo dhowr jeer baa arrintaasi dhacday oo gaari kastoo madow oo isbitaalka imaada odagaani wuxuu moodayaa kii wiilkiisii uu watay waxay tidhi gabadhaani waxaan aaday ninkii ilaalada ammaanka ee isbitaalkii ridkiisa fadhiyey wuxuuna ii sheegay labadaasi da'da ah in uu saaka keenay wiil ay igu dhaleen oo maxamed lagu magacaabo haweenay baana la socotay saaka aroortii bay halkan keeneen waana ka tageen wuxuuna igu yidhi ninkaasi u sheeg dadka mas-uuliyiinta ka ah dadka da'da meelaha lagu xanaaneeyo si ay u qaadaan halkaa u geeyaan isla markii waxaa la dalbool la wacay mas-uuliyiinta madaxda ka ah daarta lagu xanaaneeyo dadka da'da wax yar kadibba waxaa timid isbitaalkii gaari cad si ayaga ay u qaadaan haweenaydii da'da ahayd baa u tagtay ninkii ciidanka amaamaanka ee isbitaalka hortiisa fadhiyey waxayna ku tidhi wiilkayga moxamede markuu halkan imaado u sheeg inaynu guriga aadnay ilaahay ma saa mexee ayay hooyadaasi da'daa tiri iyadoo ilmaynaysa gabadhaani waxay tidhi isbuuc kadib anoo isbitaalka u socda ayaan isbitaalka hortiisa waxaan ku arkay dad ku xoonsan isbitaalka hortiisa waxaa yaalla gaari madow gaari kalena waa ag yaalla oo labadan gaari way isku dhaceen isku dhicitaan aad iyo aad u xanuun badan oo qof kastoo labada gaari ku jiray waa geeriyooday arrintaasi si fiican uma fiirsan bay tidhi dhegna jalaq ooma siin mase bay tidhi waxaan arkay anuu xaaladdaasi ku sugan oo doonaya danahayga in isbitaalka ka soo qabsado ayaan waxaan arkay ninkii waashmaanka ama ilaalada isbitaalka iridka ka ahaa oo ooyaya oo haddana si weyn u ilmaynaya intaan ku soo leexdaan weydiiyey oo waxaan ku idhi
maxaad la ooyaysaa? Maxaa ku haleelay? Ma qof qaraabadaadii baa halkan ku dhintay? Maya, ayuu yidhi. Laakiin ninkii gaarigaasi madow watay waa dhintay, waana Muxammadkii aabbihiis iyo hooyadiis oo da'ah ku soo tuuray isbitaalka hortiisa isbuucii hore. Sidaas ayuu ku dhintay, cuquubadiina isagoo nool bay ka daba timid. Subxaanaka yaa ilaah, meeshuu uga tegay aabbihiis iyo hooyadiis weliba iyagoo ku jira xaalad aad ay ugu baahinimo badan yihiin adeeggiisa, ayuu asagii ku dhintay oo geeridu ugu timid. Waxaa la socday markaa uu halkaasi aabbihiis iyo hooyadu ku soo tuurayay xaaskiisa, laakiin xumaanta uu ku samaynayo waalidkiis dan kama gelin. Isagoo gaari madow wata xaaskiisa la socoto, ayay dib uga laabteen isbitaalkii. Hase ahaatee, isbuuc kadib ilaahay ciqaabtiisa ku haleeshay meesha ay ku soo tuureen waalidkood. Waalidkiina waxaa loo qaadayba isbuucii horeba meesha lagu xanaanayo dadka da'da. Waxaa macquul ah inuu wiilkaasi dhibsaday hooyadan iyo aabbahan oo da' noqday, maadaama isagoo iska dhallinyaranimaynayo. Wuxuu yidhi, aabbahan iyo hooyadan waa gaboobeena, maxaa ku agdhigay? Balse asagaa ka hormaray oo qadarku waxba u kaydinayay. Ilaahay wuxuu yidhi, walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Hooyada iyo aabbaha markay da' gaaraan, uf ha dhihin, yacni erey tilmaamaya inaad ka xuntahay ayaga noloshooda da' markay noqdaan. Ilaa qofku markuu da' noqdo, caruurtoo kale weeye, waxyaalo badan buu samaynaya. Marka xaaladaasi haddii waalidkaa gaaro, ha ku nicin, uf ha dhihin. Adaguba sidaan adoo ka daran baysan uf weligood ku dhaheen oo ay ku faraxsanaayeen. Walaa tanharhumaa, ha canaanan waalidkaa. Hadal canaana ha ku dhihin, hadal guulguulana ha u adeegsan. Meeshaasi beddelkeeda waxaad dhahdaa, waqul lahumaa qawlan kariimaa, hadal wanaagsan ku dheh oo waalidnimo iyo ixtiraam tilmaamaya. Wakhfid lahumaa janaaxa dhulli min arraxma, una noqo sidii hayin oo naxariisa ka heleen. U dabacsano waalidkaa, gaar ahaan xaaladda da'da markay gaaraan. Waxaana tidhaahdaa, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saghiira, ilaahuw u naxariisa hooyada iyo aabbahay sidaa iyagubay ugu soo naxariisteen anoo yar, ii soo tarbiyeeyeen anoo yar, anoo kala arkayn xumaan iyo wanaag, xanuun iyo caafimaad aan kala garanayn bay ii naxariisteen oo i daaweeyeen. Anoo aan dhihi karin xanuun bay haya, ama halkaasa ay cuncunaysa, ama bahal bay qaniinay, oo ilmo yara ayay ii soo naxariisteen oo ii soo tababareen. Ee ilaahuw u naxariisa iyagana. Sidaas weeye qofka waxaa la gudboon. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laba shay, laba arrimood ciqaabta ka timaada qofka adduunyada loogu soo dadajiyaa, iyadoo haddana ay jirto ciqaabta ka weyntan oo aakhira kaydka ugu ah. Laba dembi, adduun iyo aakhiraba, waa lagugu cadaabayaa, waa lagugu ciqaabayaa dhibaatada ka timaada. Labadaasi ilaahay addoonka waa ku soo dadajinayaa adduunyada dhexdeeda ciqaabta. Labadaasi waa kuwee? Waa xadgudubka, dulmiga, baqiga waxa loo yaqaano, iyo waalidkoo lagu caasiyo. Labadaasi cuquubada ka imaanaya intaan aakhiraba la gaarin ayaa adduunka kaa daba imaanayaan. Marka waalidkiin u samafala, una cadaalad sameeya sida adinkaba idiin soo ahaan jireen, baarinimadoodana ku dadaala. Adduunyadu waa laba maalmoode. Baarakallaahu fiikum.